kalsooni wanaag ba kalgacayl abuuro kor u qaada nolosha. Waa habeen taariikhiya oo farxad badan ay ku dhahan tahay qoyskan uu odayga u yahay Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa ayaa dabcan waxay u bilaabanaysaa nolol farxad leh oo cusub kana duwan mid dad badan qaarkood ay aaminsanaayeen in qoyskan ay wajihi karaan. Waa bilowga nolol farxad ay ka bilowday. Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Ruqiya Cabdullaahi Maxamed ayaa intii aanay midoobin naawilayay inay ku noolaadaan marka ay isku yimaadaan nolol qurux badan oo ka fog nuuc kasta oo dhib ah. Waxayna doonayeen in arooskooda uu u dhaco sida hablaha iyo wiilasha kale ee isguursanaya. Hadda waxaan u soconnaa dabcan guriga cusub oo ay degi doonaan Maxamed Cabdiraxmaan iyo xaaskiisa, halkaasi oo ay uga bilaabanayso nolosha inteeda kale. Halkaan u soconno idinka la tacjabay. Waxaan nimid halkan oo ah hooygooda cusub. Maxamed iyo Ruqiyo, dabcan hadda waxaa u bilaabanaysa nolol horumar leh. Waxaana hadda ay u socdaan qolkooda oo ay ka degan yihiin hoteelka. Waa hoteel aad u cusub oo hadda dhow gacanta laga qaaday dhismihiisa. Habeenkan waxaa lagu socdaa 100 ilaa 150 lacag u dhexeysa lacag aad u badan. Marka magaalada soo fiiri, waxaa mas-uuliyadda saddexda u xirtay dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay halkan ku noolaanayaan tan iyo inta aroos qaran looga dhigay labadan caruus ee daadiya. 450 ayay ka degan yihiin hoteelka. Waaw, ka warama guriga? Waa qol aad u qurux badan, sama dabcan sariirtii lamaanaha, fadhigii, fadhi kale dhaladaas ayay sidoo kale dabcan daawan karaan. Ayaga u gaar yahay waa qayb ayaga u xiran sida arki karto. Xagga waa fadhigooda martida iyo ayaga waxay soo booqda ayay dabcan halkan ay kula shaahiinayaan. Sidoo kale markii dhalada la fiirsanayan halkan ay waqti ku qaadan doonaan. Xaggana waa meesha gaarku ahayd lamaanaha. Lamaanahan oo loogu magac daray kuwii qarniga waa Maxamed Cabdiraxmaan iyo Ruqiya, mid kasta midka kale wuxuu u ballan qaaday inuu naftiisa u hubayo. Inta ay nool yihiinna ay wada ceeshayaan. Dadka Soomaaliyeed waa imaansan yihiin, dowladdana way imaansan tahay. Meesheeda waxaan ku ballan qaadayaa inaan cimrigii alaa ka dhiman, inaan nolol fiican ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed aad bay imaansan yihiin. Dadaalka lagu garab istaagayo waxaa kaalin wanaagsan ka qaatay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba, waxaana dowladda Soomaaliya ay ballan qaaday inay aroos qaran u dhigayso lamaanahan. Munasir Maxamed Cabdi, Dalsan TV, Muqdisho.